مدحوينها مامل كونفور قلبيد شريف حسن الشيق آدن أي وحا أو بوغدي بوكانا دي أي ديبكا كسو قارتي قرح يدي كدعي مقالة دباي دبو وسيدو كلا عيدة مدى أمانكا مامل كونفور قلبيد أي وحا يقعان تاكولي جن دادكي كدن بيي إقرح يداسي واركن تفاسيل شيسا وحا مقالة دباي دبا نوغا صدري وريها يقا محمد عبد العزيز waxa wali kordhiyey qasaaraha ay geysteen labadii qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo tirada dhimashada ayaa hadda waxay gaartay ku dhawaad 30 ruux halka 40 kalena ay ku dhaawacantay xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan maanta walow raadadkii qaraxyada sareeban ay ka muuqato magaalada dadweynaha aad u tiro badan ayaa buuxdhaa fi cisbitaalka guud ee gobolka Bay mas'uuliyiin ayaa sidoo kale halkaasii booqtay oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya agaasimaha cisbitaalka gobolka Bay Cabdifataax Xaashi Ibraahim Gaabow ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaraxyadaasi qasaaraha dhabta ay geysteen ku hadlayo magaca agaasimaha cisbitaalka guud sida idinka aad dareemaysaan waxaa magaalada ka dhacay masiibo aad u weyn taaso oo ah markaasi qaraxyo lala beegsaday dad rayid ah qaraxyadaas oo ahaayeen marka laba qarax oo aad u waaweyn qaraxyadaas oo markaasi ay ka kala dhaceen magaalada gudaheeda meelaha ugu muhiimsan ka isbitaal ahaan annaga waxaan la tacaalaynaa waqtiga ilaa hadda dhaawacyadana soo gaaray ayaan la tacaalaynaa ma garateen dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan isbitaalka la soo gaarsay 60 qofood ayay gaarayaan 20 qofood waxaa loo sameeyey dhaymo iyo daaweyn markii loo sameeyey dib ayay u laabteen lugahooda 40 qofood ayaa xalay isbitaalka noo seexatay dhimashada isbitaalka la soo gaarsiyeyna waa 13 qofood ay ahaayeen laakiin 8 qofood waxay ku dhaxdhinteen isbitaalka tirada guud dhimashada marka oo isbitaalka laga daadgureeyey xalay ilaa saaka waxay noqonayaan 21 ayay noqonayaan guud ahaan dhaawacyada halista ah oo isbitaalka hadda san la tacaali karin waa 16 qofood deemiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyay qaraxyadaasi ciidamada ammaanka howlgalla ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen haatan ay u suurto gashay inay ogaadaan garaashkii laga soo abaabulay qaraxyadii shalay laga geystay magaalada Baydhabo oo ay mas-uuliyadiisa sheegatay Al-Shabaab maganka bishaareen dadkii baydhanka bishaareen dadkii ka dambeeyay qaraxyada shalay Baydhabo ku dhigay naftii haligaha iyo dhamaantiyo in geeki ciidanka amniga galantiyo ka jiraan waan insha Allah sidan dhaqsiha badan cadaaladda lan qorsheyn doonaa waan wal cadaaladda qabta insha Allah lagu fuldo yahay insha Allah ya rajayn insha Allah dadkii oo ka dambeeyay qaraxa shalay ka dhig magaalada Baydhabo dadkii haabaabuur dadkii agaasim dadkii askiriri kulimay boogaanta dul dag jiraan geysaa ilaa yamay bool la qof wada inta dalahay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliya beesha caalamka inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo Shariif Xasan ayaa xusay inay jiraan dad aan wax looga qaban karin isbitaalka Baydhabo loona baahan yahay in kaalmo caafimaad oo dibadda loo qaado si loo baxnaaniyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay samir imaanno si dadkii shalay manna xiyaalkii oo aan nahaana nafti aan ku nahaana islaamkan aan ku nahaana shacabkan aan ku nagaana nafti oo haligeen inta dhimatay alla naharisa inta dhaawacantina la caafiye in isku taasiyeen oo dhan way lan baahanyaani dadkii oo meelo lan ku wada jeesada la isku reebo way nasiib darro aha lan ka muqaayid iska qarxiyo lan ka muqaayid baawurka qarxiyo ini lan qabiil shii ka alohay wali nasiib darraha ini lan ahal shii ka alohay ini lan soomaali ka alohay ini biladki walaayo ka suubsado haya ini biladki ka adeegado haya ini lan og jira oo usuuna saacadis lay dili doona war hadii aad ku ofsato bariye ka dile ti dhaawantay la aafi dadaala doono maamul ahaan dhaawacana biidin leel kariim unugu dawladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabka la kaalmaysadaana Soomaaliyeed wal qaado doona insha Allah tii lanka tiis kooyta dhimadi anti dhaawacna wal daaweey doona insha Allah wal yahay tugu dambana waa gacan birayn la ka qobada cadawgaas meel kasta si galo la galo iyo ciidamada geesiinta oo aan walaan jeegan Amisom Maxamed Cabdi Salaad TV ga iraadi SBC Baydhabo